xisbiga mucaaradka ah ee wadana ayaa munaasabada xarimo sharafeed ah ku maamusay xulki hantay koobka ciyaaraha ee gobolada Soomaaliland ee Dalmareed. Munaasabadan oo ka dhacday hotel Hayaad ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga, xildhibaano, mayorka magaalada Oodweyne, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Dalmareed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horena waxaa halkaasi hadalka ku kala dambeeyay xogayaha guud ee xisbiga, xogayaha ciyaaraha, xildhibaan waabeeye oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, tababaraha xulka, kabtanka iyo isuduwaha ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Marka hambeenada marka la soo maro iyada xafladaha waxa casuumadaha waxa qaadan jiray Dalmareed, siday casuumadaha u qaadan jireen ayay koobkiina maanta u qaateen. Waan u hambalyeynayaa tababarihii koowaad ee intan ogahay Soomaaliland saddex goor oo kala duwan ku guuleystay koobka horyaalka gobolada. Malaha waa siduu dhowri 2019 iyo meelaha ninkii Mourinho uu ahaa jiray. Marka hadday isagana ku faraadeegayaan laydinka iibsadinin tababarayaashu marka ay khatar noqdaan dee kooxaha kalaa ayaa u soo hanqaltaaga. Marka tababarihii neelaashada waa macalin wanaagsan. qaabashada tartankan ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee aydu maanta hantideen runtii dadaal fara badan baa laga galay ka xisbi ahaan inaan cadaadis u saarno xukuumadda sida ay u qaban lahayd, maadaama muddo saddex sano iyo bara uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliland ee aan qaban muddo saddex sano dheeraada tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland. Kubadda waa lagu talagalaa in lagaa badiyo, in lagaa badiyo adoo ciyaar wacan wacan waa lagu talagalaa, laakiin taariikh baa ka hadha akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka. Iminka maadaamaan ciyaaraha ku dhex jiro marka finalka ciyaaraysiin, togdhar waa laygala soo hadlay, awdal waa laygala soo hadlay, hawd waa laygala soo hadlay, saaxil waa laygala soo hadlay. Anigu waa la ogeyn in Dalmareed ahay raygaa la weydiinaya dadkan wareysanaya Soomaaliland 75% inuu koobka Dalmareed qaado way raacsan waldii sheegay. aad iyo aad ayaanay sharaf u tahay. sababtu waxa weeye ciyaar wanaagiin akhlaaqiyaad ayaa la socday. waxaynu u baahannahay haddii xisbiga wadani uu talada yimaado inaynu sportska sii dhiiri gelino. waayo qabyaaladdu la dagaalamaa, wuxuu la dagaalamaa balwadda, wuxuu la dagaalamaa tahriibka. iminka waxaa laga sheekeynayaa inamadii ciyaarihii gobolada ka qayb qaatay oo beryahan lagama sheekeynin kuwii caalamka ka ciyaarayay Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo beryahan lama hadalhayn. waxaan aad iyo aad ugu horreyn u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga ee noo fidiyay marti sharaftan martiqaadkan qaaliga ah. waxaan leeyahay marka hore waan kaa gudoonay alxamdulillahi rabbil caalamiin. annaga iyo tiimkayga waan isbaranay, hawshaasina kumay suurtagaleen haddii ay tahay sidaa kooxaha qaarkood waxayan dhalinyaradii aanu gacanta ku qabanaan iyo tababar ku-xigeenku iyo mas-uuliyiinta gobolka Dalmareedba. niman akhlaaq leh, edaab leh, kala dambeyn leh, ixtiraam leh oo mutacallimiin. Farxad bay noo tahay in ciyaartooygii gobolka Dalmareed aad u samaysaan xarimo sharafeed oon idinka mahadcelinaynaa. sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha kumeelgaarka ee xisbiga wadani Cabdilqaadir Jirde Cabdirasaaq Khaliif oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, hogaamiyaha xisbiga Xirse Cali Xaaji Xasan, maayorka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo mas-uuliyiin kale. kubaddu waxa weeye akhlaaqda kama soo hadho, waxay abuurtaa leadership qualities buu qofku yeeshaa. qof wuxuu hogaamin karaa oo amar qaadan karaa oo amar bixin karaa ayuu noqdaa. team work bay abuurtaa. marka waxa weeye noloshiinana wax u badan bay ka bedelaysaa. balwadiyo laga leexdo, asxaab badan oo la yeesho. ciyaartoygii idinku kooxka ahaydeen iyo kuwo badan oo kale oo ku hadhay kaalmihii kala duwanaana ciyaar wanaag baan ku arkay iyo rabshad oo labadaasuna isma qabanayno. wadaiminka dad toban ku dhowi ay ku dhaawacmeen oo dhibaato ku gaadhay xabaddii iyo mashkiladii. marka taana intaasaan ku arkayo marka runtii aad baan u hambalyeynayaa kooxaha gobolada ee uu soo saaray ama uu koobab kala qaaday ee ugu dambeysa Dalmareed iyo dadaalka uu ku jiro iyo inaanu ka bixin fiilkiisii iyo mihnadii ciyaaradii inuusan ka bixin. mudana ku toogiyey adigii iyo hoggaanka xisbiga waxaan ka mahadnaqaynaa habmaamuuskan aan ugu sharafteen qadada, annagoo runtii habeenadii ugu dambeeyeyba ku jirnay casuumada, maantana nasiib u helay
إن حسبي قدر الناس ما يجوا كذا شرفتنا هذه أدرى هوجان حسبي قدر ما يسرعوا قبل علينا. جنانت كنا واحد مدر شاسكة هلاي قدومي حسبي قدرني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وحنا يوري. وهكذا ملين يا تيم كيرف قريشتي كلمة كوبات يارها عمر الدشيح قريشتي كوبات كلايكا يسرار قريشتي أرادها. عيار تسيدي دبا سي رك بدن هلك شيغان وحلو عيارا ان اسدحقلكا يا كبعا يا ولالنمدا اي كورتو مركا عيارو waxay ahaayeen dhaqan ay ku koraan dhalinyarada isku bartaan loogu talagalayna in laga baxo qoobnaanta laga baxo qabyaalada waxaan hambalyeynayaa team codan waxaan hambalyeynayaa tababaraha jira dhawe ugu dambeyntina waxa halkaasii abaalmarina lagu gudoonsiiyay qaar kamid ah ciyaartoyda xulka gobolka Dalmareed iyo wariye Ciise Tony oo ha wariye xiriirinayay ciyaarihii gobolada Soomaaliland gobolada Cunaabi telefishinka Saab Hargeysa